هنا قلتين قال وحمانت حنبا لعكودو madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa sheegay inay xayiran tahay lacag gaadhaysay 60 milyan taasoo baanka adduunka ugu talagalay Soomaaliland intii ay talada dalka Soomaaliya haysay dowladda madaxweyne farmaajo waxaana uu madaxweynaha Soomaaliland sheegay inaanay Soomaaliland qaadanahayn in lacagow soo mara Soomaaliya waxay soo taageeren inay idhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Soomaaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Soomaaliland loogu deeqo inay ka joojiyaan ay ku dacwadaan annagana la ictiraafsan yahay looma gudbin karo wana qabatay dhaqaale waxa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo asad 4 sano dowladda xamar joogtay maanta ee farmaajo ka madaxdaya baanka adduunku uu u qoondeeyay Soomaaliland oo iyagu soo qaadeen oodhaa anaga u geeyayna oo aanu ku nidi annaga qolada waxa nagaba dhaxeeyaan lacagna noo soo mari karto oo aanay cilinin ay weli meeshooda ku hayaan haddana waa u sheegaynaa baanka adduunka iyo hay-adaha United Nations-ka jibcadooda dhaxeeya iyo dowladaha kale annagu qaran madax banan baan u nahay waxaana uu madaxweyne biixi sheegay inay Soomaaliland soo dhaweynayso cid kasta oo kula macaamilaysa madax banaanideeda waxnala damcaa eena ka aan iskaashanayno amana caawinaya toos buu noo siinaya laakiin xamar wax soo mara annaga waa naga xaaraan halkooda haysta inta ayan ka badanba waayo gobolnimada kuma doorsanayna lacag nalagu gacan maroojin maayo dhaqaalaha la diiday si cad baan u sheegaynaa annagaana ka adkaysanayna si aanu hore u marayno dalkayaga markaan soo koobo caawa xamar waxay leedahay waxaanu u dabaal degaynaa gobolladii waqooyi xorriyadooda anugu meel ka dhaca ka weyn iyo gardarre intaa ka badan garan maayo in caawa xamar ay tiraahdo annagaa xukunno oo Soomaaliland waa goboladii waqooyiga oo waxaan u dabaaldegaynaa xorriyadoodii xaggana Soomaaliland dagaal gudaha ah iyo mid xabada iyo mid cura qabatayna iyo mid diblomaasiya iyo mid miliyaan ku haynaya inaanay madaxa kor u qaadin haddana waan u dabaaldegayaa iyagoo gobollo ah waxay ila tahay waa gef iyo meel ka dhaca ugu weyn xariirka saar wararka telefishinka Star Hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group